dadka u dalxiistaga xarunta dalxiiska Puntland ee Kuba ee ku taala magaalada Qarro ee xarunta gobolka Karkar ayaa si farxad ku dheehantahay waxay ugu warbixiyeen dalxiiska ay u tagaan Kuba, waxaana sidoo kale xusid mudan inuu Kuba ku yaalo ceelkii lagu magacdaray Goble oo ku jirta ereyadiisa heesti maxaa goblo kaaga xiran mageel baa kugu dhalay. Qadro waa bari Ciise oo ku sugan Qarro ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Qarro inooga soo dirtay. Halkani waa Kubo, waxa ay caan ku tahay beero iyo bilic eeba uu ku minaystay, waana goob ay isugu soo dalxiis tagaan shacabka reer Puntland, waxaana ay ku taalaa magaalada Qarro ee caasimadda gobolka Karkar. Dadka qaar ayaa goobtan u yimaada si joogto ah, waayo waa goob ku wacan indhayaha lagu hayo, waana goob doog ah. Taariikh ahaan goobtan waa Kuba ee waxa ku yaala ceelal caan ah oo ay ka mid yihiin ceelka Goble, Qalqalooc, kuwa kale oo fara badan. Dadka qaar ayaa xasuusan doona marka ay maqlaan Goble ama ay arkaan heestii ahayd maxaa goblo kaaga xiran mageel baa kugu dhalay. Inta aan ku sugnaa goobahan dalxiiska badan waa beeraha Kuba ee magaalada Qarro ayaa waxaa ii suurto gashay in aan la sheekaysto, waxna ka weydiiyo dadkii dalxiis ahaanta u yimaaday beeraha Kuba. Waxayna iiga warbixiyeen sababta keentay inay u soo dalxiis tagaan beeraha Kuba ee ku yaala magaalada Qarro, oo ah dad iyagu markaa ka soo xagaabaxay magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Wanaagsan, haddaan ka bixiyo dareenkayga iyo sida aan ka aaminsanahay barnaamijkan, waa barnaamij aad u qiim badan, waana ku dhiirigelinayaa saan hore u sheegay. Xoogaa yar haddaan dareenkayga cabbiro, runtii saan oo kale ma moodaynin. Saaka markaan imiday board badan baan soo marnay, meelo badan baan soo marnay, waxaan islahaa waxba meesha ma yaallo, hase yeeshee markaan arkay waxay noqotay indhaha ku mucaalina, kulley dadka daawadan way garaabi doonaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida fiican oo wanaagsan oo waqtigiina qaali ay siiseen. Keligii ma ahayn, waa laila socday, aniga daraasiin ciyaal aan ahayn, naftooda aad bay maanta oo dhan u faraxsanaayeen. Hadallada ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa maanta ayaynaan tegin, halkana qoraxda noogu dhacdo. Taas marka waxaan halkan uga faa'iideysanayaa dhalinta caadaysatay in dhulkeenna ka cararaan ama dhulkeenna ay ka fogaadaan ama ay dhulkeenna ay ka dheeraadaan, inuu dhulkeennu yahay dahab lama huraama caws jiida. Dhulkaaga haddaad ka tagto meelaad aada malaho, isaga ayaa ku horan dhulkaagi isaga ah, isaga ayaa loo baahan yahay inaad maal gashato, isaga ayaa loo baahan caqligaaga, maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo garashada inaad geliso. Waxaan aada uga mahadcelinayaa walaashay Khadar Waaberi oo sida fiican oo wanaagsan qaybta iga siisay. Waa mahadsantahay. Deegaan kasta oo ku yaala Soomaaliya ayaa waxa uu leeyahay meelo taariikhi ah. Magaalada Qarro waxaa taariikh u ah ama ay caan ku tahay beeraha Kuba oo rabbigay ku minaystay qurux, waxaana xilliyada roobabku ay qabtaan soo dega dadka reer guraaga ah iyagoo u soo dhowaanaya magaalada si ay uga ganacsadaan caanaha xoolaha. Markii uu roobku qabto ayaa guud ahaan beeraha Kuba iyo dooxooyinka agagaarkeeda ah waxay soo jiitaan indhaha shacabka. Khadra waa bari Ciise, African Cable TV, magaalada Qarro.